agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo ay weheliyeen bara saabkii hore ee gobolka Sanaag maayirka degmada Ceyr Gaabo bara saab ku xigeenka iyo xogaya gobolka ayaa agaasimaha madaxtooyada Ceyr Gaabo ayaa la wareegay dhismaha madaxtooyada magaalada Ceyr Gaabo oo haatan dhamaatay marka laga reebo dhireyn iyo qurxin kooban oo uu hadhay waxana uu agaasimuhu kormeer ku soo maray qaybaha uu ka kooban yahay dhismahaasi kormeerkaasi kadibna waxa uu goorreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada magaalada Ceyr Gaabo maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur bara saabkii hore ee gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan iyo mas-uuliyiin kale inta madaxtooyada gobolka Sanaag aanu kala wareegno shirkadda weli ma aha xarika jaristii waqtigeedii lama gaarin laakiin shirkaddii baanu kala wareegaynaa waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa dhismaha guriga madaxtooyada oo ka kooban dhisme 200 oo mitir iyo 200 oo mitir oo deyr ah oo ay ku dhex jireen guri dabaqa oo G plus 1 ah. Alxamdulillah way noo dhammaadeen, si wanaagsan bay u dhammaadeen. Maanta waa diyaar. Waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha. Maanta agaasimaha oo halkan nala jooga Ceyr Gaabo nala jooga waxaan runtii doonayaa inuu goobjoog ka ahaado ka wasaaradda hawla guud ahaan intii aanu joognay dhismahaas quruxda badan inaanu qaybta u weyn ka ahayn. Waxaan noo mahada maanta in shirkadii wareejisay waanu kala wareegno loo wareejiyo maamulka madaxtooyada. Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa meel la intifaacsado khayr qabta inay noqoto. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa agaasimaha Maxamed Cali Bile oo suurageliyey in halkan laga dhiso. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta Muuse Biix Cabdi oo de suurageliyey dhismaha kan oo ogolaaday una huray adduunkan galay meesha. Saaka waxaynu joognaa gurigii loo dhisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceyr Gaabo. Maanta waxaa lagala wareegayaa shirkaddii dhismaha gacanta ku haysay ee guryahan dhistay. Waa maanta furayaasha lagala wareegayaa. Kolley sida horeyba looga wada dhawaajiyey xafladda furitaanka iyo waxaasi waa xilli dambe, laakiin maanta waa shirkaddii qaybtii hore dhismahay fulisay in lagala wareego. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay ka gobol ahaan dhismaha quruxda badan leh ee xukuumadda halkan ka hirgelisay. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile ayaa ka hadlay, wuxuuna uu sheegay in maanta laga bilaabo ay la wareegeen dhismaha madaxtooyada magaalada Ceyr Gaabo, isagoo oo sheegay inta ay si rasmi ah madaxtooyadu ula wareegi doonto dhismahaasi inuu si ku meel gaar ah ammaanka dhismahaasi iyo sidoo kale ilaalintiisa uu sii hayn doono taliyaha ciidanka militariga gobolka Sanaag. Ugu faraxsanahay maanta in dhismihii guriga madaxtooyada magaalada Ceyr Gaabo u gebagaba yahay in yar marka laga reebo landscape-kii iyo dhulka hagaajintiisii, balse wixii dhisma ahaa iyo wixii qalabayn ahaa ay maanta halka ku dhan yihiin. Maanta waxaan halkan u nimiduun in gurigaasi lagala wareego shirkadda private-ka oo guriga dhismo wanaagsan gelisay, gacanta dowladduna ku wareego. Furitaankiisu u dambeyn doonaa oo dowladda ka maaragtay ka soo talin doonta, laakiinse maanta inuu gacanta dowladda soo galo gurigaas ayuu baynu maanta halkan u joognaa. Runtii waxaa farxada sanad ka horun baa ahayd markii aan halkan nimid ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Bare Saabka iyo intayada kale meeshana miyiga la dhagax dhigayay. Hindisun buu ahaa, talana hindisahay ka bilaabata ama waxaa la dhahaa fishad aragtida ay ka bilaabatay taa maanta dhab noqotay. Gurigii noqday guri weyn oo lagu baraaro oo qalabaysan oo state house-kii gobolka weeye, waa state house-kii gobolka. Waxaan sheegayaa inta laiskaga imanayo guriga furitaankiisa rasmiga imanayo amnigiisa waxaan kusii waday wareejinta General Muuse isagoo ahaa taliyaha guud ee aagan. Hadana ciidanka qaranka waanu la wareegnay maanta 29 bishu tahay, waxaanu la wareegaynaa madaxtooyada cusub ee gobolka Sanaag. Nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo badqabkeedaba had insha allah anaga ayaa ka mas-uula. Cabdiraxmaan Nasir, Saab TV, Ceyr Gaabo.